calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo qamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dhaqaaq dagaal oo xalay laga dareemayay magaalada muqdisho kadib markii saadaq joon uu soo degay xaafad ka tirsan shirkole isla markaasina xaaladda ayaa ka sii dartay kadib markii uu la soo galay halkaasi labaatameeye tignika iyo ciidan aad u fara badan waxaa xalay lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho gawaarida dagaalka kuwaasi oo dhinacyada kala duwan u kala socday gawaaridani ayaa intooda badan waxa ay ku sii jeedeen deegaanka xarunta shirkole oo ku dhow wasaaradda gaashaaniga dhanka kale waxaa deegaankaasi laga maqliyey xabado teelteel ahay taliyihii ciidanka booliiska gobolka banaadir saadaq joon ayaa xalay fiidkii hore xarun deegaan ka dhigtay shirkole oo ay reerka uu ka dhashay ee reer xaaji saleebaan u badan yihiin halkaasi ayuu ka soo og dhowaaday farmaajo ayaa shalay mar amray in la weeraro hase ahaatee arrintaasi ayaa dib loo dhigay miiska ayay u saaran tahay xalay xaaladda magaalada muqdisho aad ayay u kacsaneed saadaq joon oo wata labaatan tignika ah iyo ciidan booliis iyo militari isku jira ayaa waxa uu soo degay xaafadda shirkole oo u dhow wasaaradda gaashaandhigga si kastaba ha ahaatee farmaajo haddii uu weerar ku qaado waxay noqon doontaa in dagaalkii muqdisho si toos ugu bilowday waxaa xaalad isbeddel ahay gashay caasimadda muqdisho kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka uu muddo kororsi u sameeyey madaxweynaha xilligii isu dhammaaday ee kursiga jacayl maxamed cabdilaahi farmaajo kana dhaxlay adeerkiis taliyihii booliiska gobolka banaadir oo subaxnimadii 12-ka abriil ku dhawaaqay tallaabo aan horey loo arag markii uu ka hor yimid muddo kordhinta uu waday baarlamaanka isla markaasina hor istaagay xildhibaanadii tegi lahaa xarunta filla soomaaliya jenaraal saadaq oo ahaa saraakiisha ugu waaweyn oo ay ku tiirsaneed dowladda federaalka soomaaliya ama gaar ahaan farmaajo ayaa shaki laga muujiyey isbeddelka lama filaanka ahi ee ku yimid iyadoo wararka qaar sheegayaan inay ku lug lahaayeen musharaxiin iyo qaar ka mid ahay dalalka beesha caalamka saamaynta jenaraal john waa midda ugu culus ee haysata farmaajo iyo kooxdiisa xilligaani waxaana la sheegay inuu haysto ciidamo iyo gaadiid dagaal oo daabacsan aadna u fara badan wuxuuna degan yahay deegaankaasi oo xalay u soo guuray farmaajo iyo la taliyaashiisa ayaa tallaabada laga qaadaya saadaq john miiska saaray waxaana loo badinayaa in ay si toosa u weeraraan laakiin haddii ay si toosa u weeraraan xaaladda farmaajo ayaa faraha ka sii baxaysa sidoo kale jenaraalkii howlgabka ahaa ee maxamuud maxamed macalin koronto oo hore u ahaa taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa si toosa u soo hanjabay muuqaal iska soo duubay oo uga hadlayay inay diyaar u yihiin ciidamo qabsanaya garoonka iyo degadda muqdisho isagoo sheegay inuusan aqbali doonin muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale farmaajo erge u diray beesha caalamka si halkaasi loogu soo tuugtuugo wasiiro daabacsan iyo la taliyaal ergo ka ah farmaajo ayaa kulamo kula qaatay xerada xalane wakiilada beesha caalamka ayaga oo kala hadlay qaraarkii uu golaha shacabka muddo kororsiga ugu sameeyey farmaajo kooxda wasiirada iyo la taliyaasha isugu jira ayaa wakiilada beesha caalamka ka dhaadhicinayay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uusan ka dambaynin tallaabada uu qaaday golaha shacabka sida ay xubno ku sugan xerada xalane u sheegeen warbaahinada qaar wasiirada iyo la taliyaasha ayaa loo kala diray dhowr safiiro oo kulamo la yeelanayay si ay xaaladda u dejiyaan sidoo kalena suuqgeyn ugu sameeyaan farmaajo kadib hanjabaadihii cusla ee ka soo baxay dalalka beesha caalamka farmaajo ayaa qorsheynaya inuu gebi ahaanba iska wareejiyey in muddo kororsiga asiga uu ka dambeeyey laakiin dusha uu ka saaro mursal kooxdani ayaa ku andacoonaysa in go'aanka baarlamaanka gaaray uu yahay mid awoodda shacabka loogu dhowaynayo isla markaasina uu ku raacay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo oo markii horeba rabay inuu dalka gaarsiiyo doorasho lagu sheegay qof iyo cod si kastaba doodda farmaajo ee ah inaanu muddo kordhinta shaqo ku lahayn ayaa waxaa diidaya xaqiiqda ah inuu sharciga saxiixay weliba iyada oo beesha caalamka ay digniino xooggan diraysay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo gebi ahaanba ka tanaasulay musharaxnimadii saxilka madaxweynaha soomaaliya isla markaasina boorarkiisa ka aruursaday ama ka fujisaday magaalada muqdisho kadib markii uu sheegay in farmaajo uu yahay hogaamiye kooxeed in lala dagaalo dalka laga saaro mooyaane wax kale aysan jirin
مجاهد عبد الرحمن عبد شكور ورسمه هو كميدا سياسيين تمعارض كوهو دو اغو سامين تبادن ايا كهد لي حالة دا او حد دل كجرو كدي مركي دولة صوماليا اي سميسات مدد كردين لبسانو اهي باش عالم كايا افلودي سييري ميل كستا ايا لغا سوقيلي فرماجوا لو هنجبي عناقبتين ايا لغو هنجبي حال كدل كميل حنا يوكو سعيا عبد الرحمن عبد شكور ورسمه ايا شاق ان دل كا او حد قلي وجي هقامي كوحيد نما وحونا مدحوينها وقت يوسد ماذي محمد عبد الله فرماجو كو ايدي inuu jabinayo sharciga iyo xeerka u yaala qaranka Soomaaliyeed isla markaasina uu yahay in hoggaamiyaha kooxda ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dawladda Eritrea ku eedeeyay inay ka shaqeynayso qalalaasa siyaasadda ee ka jira Soomaaliya wuxuuna sheegay in arintani ay keeni karto in dalka uu ku laabto sidii uu ahaan jiray 20 sano ka hor siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad u sheegay in ay dhamaatay rajadii laga lahaa in doorasho ka dhacdo dalka Soomaaliya sida daraadeedna uu Muqdisho kasoo fuqsaday boorarkii musharaxnimadiisa kadib markii uu ogaaday in aysan muuqan ififaalo muujinaya doorasho dalka inay ka dhacdo hase ahaatee boorarkayga waa fujistay musharaxnimana warkeeda daa ayuu yiri waxa uu dhaliil u soo jeediyay maamul goboleedada taageeray sharciga ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kaas oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu saxiixay xalay beesha caalamka ayaa dhaleeceysay go'aankii ay golaha shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ahi ugu kordhiyeen dawladda Soomaaliya midowga Yurub Mareykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go'aankaasi madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisa dhamaaday ayaa xalay saxiixay sharciga gaarka ah ee muddada loogu kordhiyay hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa usdhiibay waxa uu yiri dawlad kama jirta halkaani kaliya in la iska celiyo waayin ayuu yiri wuxuu sidoo kale baaq u diray ciidamada saraakiisha ku jira oo yiri hadda ayaa Janis haysataan kasoo wada baxa ayuu yiri farmaajo waa dambiile mursal waa dambiile awad waa dambiile sidoo kale muuday waa dambiile ayuu yiri gabi ahaanba cunaqabteen ayaa la saari doona waxa hubaal ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaadin qoorta la soo qaban doona ayuu yiri waxa uu u dambeyn doona in beesha caalamka ay la boodo dhinaca kale dalalka beesha caalamka oo qoraal wada jir ah ka soo saaray muddo kororsiga dawladda federaalka Soomaaliya saacada ka hor beesha caalamka ayaa qoraal wada jir ah oo ay soo saareen ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin meel marinta 12kii Abriil uu golaha shacabka meel mariyay qoraal lagu bedelay heshiiskii 17kii September qaraarkaasi oo xambaarsan geedi socod doorasho oo ay ka dhalan doonto muddo kordhin dheeri ah oo ku timaada muddo xileedkii loo igmaday madaxweynaha iyo baarlamaanka qoraalkani ayaa waxaa soo wada saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Canada Denmark midowga Europe EU Finland Faransiiska Jarmalka Urgoboleedka IGAD Ireland, Italy, Netherlands, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo qaramada midoobay. Qoraalka ayaa lagu yiri waxaan si isdaba joog ah u shaqeynay in aan la taageeri doonin geedi socodka siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin aan loo dhameyn ama dadaalo cusub oo keenaya kordhinta muddo-xileed horleh. Qaraarka 12ka Abriil wuxuu wiiqayaa nabadda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo meel ka baxsan qaraarkani ayaa sidoo kale sii daahin doona qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo kuwaasi oo ay sugayeen dadka Soomaaliyeed dalalka beesha caalamka ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay in hirgelinta heshiiskii 17kii September uu yahay hannaanka ugu wanaagsan ee waxqabad ee la heli karo sidaas daraadeed ayay yiraahdeen waxaan ku boorineynaa madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah ee dawladda federaalka inay si dhaqso leh uga soo laabtaan wadahadallada si loogu heshiiyo habka hawsha horey loogu sii wadi lahaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay aad isu xakameeyaan ayna sii wadaan wadahadalka ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday talaalkii 2 ee caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay talaalka Sinopharm ee dawladda Shiinaha ugu deeqday dawladda Soomaaliya kaasi oo maalmo ka hor la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho talaalkani caabuqa 19 ayaa ka mid ah talaalada ka hortaga cudurka caabuqa 19 ayaa soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya maalintii Axad ahayd ee taariikhdu ku beegnayd 19ka bisha 4aad waxaana maanta lagu bilaabay mas'uuliyiin dawladeed wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Dr. Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dawladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaatay talaalka ka hortaga caabuqa 19 waxaa sidoo kale qaatay talaalka qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyay dawladda Shiinaha mahadcelin ballaaran oo ku aadan sida dawladda Shiinaha ay u garab istaagan tahay dawladda federaalka Soomaaliya
علن سيدا ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دك دك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوبتاي ما سنيد.